madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey mudaneyaasha ku jira labada aqal ee federaalka Soomaaliya kadib markii ay shalay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen ra-iisul wasaare xasan cali khayre warbixinta warkaana waxaa inoo hayaa wariyahayaga faysal muuse maxamed kulanka casho sharafta ahaa ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo uu sameeyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa ka dhacay villa soomaaliya waxaana ka qaybgalay guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane xasan cali khayre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mudane maxamed cumar carte sidoo kale waxaa madadaalo iyo heese kusoo bandhigay kulanka cashada fanaaniinta hobollada qaranka waa beri madaxweynaha guddoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada dhexgalay si ay ugu muujiyaan mahadcelinta casho sharafta ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa si weyn ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya waxa uuna ku taliyey in si wada jira loogu adeego dowladda iyo shacabka soomaaliyeed waxa uu sheegay in gacan ay ku siiyaan xildhibaanada sidii uu ugu shaqayn lahaa wax ka qabashada xaaladaha abaaraha ee dalka iminka uu ku jiro sida maanta aan ka sheegay baarlamaanka mar labaad ayaan idin u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh codkii aqlabiyadda ahaa ama unanimouska ahaa maanta igu siiseen kalsoonida waxayna ahayd maalin taariikhiya oonan ilaabi doonin haddii ilaahay yidhaahdo waxaan rabaa haddii ilaahay yidhaahdo laga bilaabo berri arrinkaas shaqa ayaan ka bilaabi doonaa waxaan rabaa kulligiin inaad garab siisaan haddii ilaahay yidhaahdo sidaan waddanka allah uga saaray ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo fanaaniinta oo runtii murtida iyo madadaaladu aada ayay muhiim u tahay doorka ay bulshada ku leeyihiinna waad garan kartaan siduu waddanku haajiray waqtiguu waayowaayo ahaa waxaan ka rajaynayaa marka madaxda qaranka oo dhan oon anugu horeeyo inaan soo celinno doorkii wanaagsanaa ee kulahaan jiraan haddii ilaahay yidhaahdo guddoomiyaha golaha shacabka oo si kooban u hadlay waa mudane maxamed sheekh cusmaan jawaariye waxa uu dhankiisa sheegay in madaxda qaranka ay si joogto ah wada shaqayn doonaan saanbaataba kuu sheegay mudane madaxweyne annaga markii oy kalfadhiga ay hadal noogu banaana ma muranno ma wax ma ku weydiinno waa sikaa soo dirnaa laakiin waa birtumanaynaa waxaan sugaynaa wadaad fadhinaada ra-iisul wasaare markii uu yimaado ayaa warkeenu jiraanka ka faafaahi doona haddii aad yimaado madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa khudbadiisa ka hor si gaara ugu mahadceliyay hobollada qaranka waaberi oo mid uu gacan qaaday madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in dalka uu ku hogaaminayo nabadoonnimo rajada shacabkuna ay ka dhabayn doonto dowladdiisa waxa uu intaa raaciyay in dowladda federaalka ay khilaaf ka madax banaanaan doonto walaalayaal runtii dee wadada meesha ma yaallo hawl badan ayaa na sugaysa waxa ugu horeeya oo na sugaya waxa weeye inaan midnimada iyo wada shaqaynta aan ka shaqayno ee baarlamaanka iyo xukuumadda ee haddaan taas ku guulaysano shacabka soomaaliyeed oo runtii laga sugaya oo maanta aada haysataan taageeradooda buuxda runtii dee waxay naga filaayeen way helayeen beri haddaba waxaa badatay high expectation xitaa waxaa la sheegay reer miyiga oo xoolaha shubaya inay leeyihin farmaajo high expectation waxaa laga leeyay high expectation marka kelmaddii high expectation qof walba hadda waa yaqaanaa marka high expectation waa jirtaa laakiin high expectationkaas waxaan ku mid garan karnaa markii aan wada shaqayno oo shacabka soomaalida arkaan dowladdan inaysan khilaaf lahayn oo afar sannada soo socota aan ku wada dhamaysanno si runtii ummadda soomaalida ay ku faraxsan yihiin oo qaab ay ku yihiin inuu ugu hanweyn yihiin runtii aniga qaybtayda waxaa caawa ujeedaa inaan koofi qabo nabadoonanahay marka insha allah ilaahay afkaga caawa hay qaado wax isqaban doona ma laha nin ugu dambeeyaan qolayaan af ilaahay yiraaha jawaaru xaggaas aan nafaqina wala kartaa wuxuu yiri istaag un fiiri dadkaa meesha la fadhiya kulligood waa istaagay waa fiiri wuxuu yihi kulli wasiiray rabaa waxaan kuyihi adaa laga rabaa wasiir intaasile adaa laga rabaa intaaso magara marka insha allah runtii wax nalaga sugaayo waa shaqo
muhiimku waa shaqo. Shaqadaasna waxaan filaynaa inaan ka soo dhaalno shacabkeena iyo umaddeenana runtii inaan ugu hirano bacdama ay naga sugayaan inay helaan dowlad ay ku hanweyn yihiin oo sharafkoodii iyo karaamadoodii soo celiya. Anigu kulleyba qayb ahaan waan ka soo baxaya idinkana waa muujiseen bacdama aad ku shaqayseen rabitaankooda ee insha allah afar sano soo socotana waa dhammaystiraynaa. labanada golaha shacabka oo gutay waajibaadkooda dastuuriga ayaa ansixiyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyadoo dhowaan laga sugayo ra-iisul wasaaraha inuu soo dhiso xukuumad taas oo lagu fadhiyo in marxaladda dalka uu ku jiro ay ka saarto. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.